waxaan u sheegaynaa jaamacadaha inay hubiyaan in maadooyinka iyo fiilalka ay keenayaan inay ka xaqiijiyaan inay ogolaansho uga helaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Jaamacad lagama yeelayo takhasus inay keentay takhasuskaasoo aana hubin inuu gaarsiisan yahay standardka loogu talagalay oo ah saad la socotaan in PhD la bixiyo waa wax aad u fudud, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiijino waxa la bixinayo inuu waafaqsan yahay standardkii iyo heerkii aan ugu talagalnay tacliintan qualitygeeda in lagu ilaaliyo. Waan soo dhoweyneynaa ka wasaarad ahaan, waxaan sidoo kale raacinaynaa digniin inaanan laga yeelin jaamacadaha iyo bahda waxbarashada inay iskala imaadaan barnaamijyo aana ogolaansho looga helin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaan u hambalyeeyo saaxiibaday golaha wasiirada. Runtii waxaan ogahay ragga halkan fadhiya waa dalkii dalkan usoo bartay, waqti badanna ku qaatay. Farxad ayay noo tahay inaan goobjoog ka noqono in maanta dalka lagu qaadanayo heerka labaad. Rag mas-uuliyiina oo runtii dowladda ka tirsan xildhibaano ah wasiiro ah inay maanta qaadanayaan, taas waxay ku tusinaysaa in aqoonta aysan xil lahayn, inaysan title lahayn, inaysan mansab lahayn, in loo baahan yahay qofka hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye baarlamaan yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu qofka mujtamaca meesha ugu hooseeya ka shaqeeya yahay, in waxbarashada loo wada siman yahay loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Sharafay noo tahay, waa ku faanaynaa. Maanta waxaa sharaf iyo inaan saaxiibaday goobjoog ka ahaado waxbarashadooda ay ka qalinjabinayaan. Waxaana rajaynayaa in ay wax ka bedesho noloshooda, in ay runtii maanta ay farxad u tahay haddii xildhibaannimo inta la raasado la soo waayo ama xilka dowladnimada waa iska meertay qof kale u qaato siduu dalxa sheega. Hadda waxaan rajaynayaa in suuqa uu idiin furan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier